nolosha social media iyo sida aan inagu u haysano aad buu kala duwan tahay. Gabadhan meesha idinka muuqata waxay ahayd gabadh la qabo oo xaas ah oo social media aad looga yaqaano. Macnaha platformyadooda dhan waxa ku xirnaa millions, Facebook millions ku xirnaa, YouTube millions ku xirnaa, TikTok millions ku xirnaa. Waxay ahaayeen lamaane aad loo jecel yahay oo macnaha ay dadka qaar macal isdhihi lahaayeen alla wallahi lamaanahan oo kale hadaan haysan lahaa ama saan oo kale hadii nolosheedu ahaan lahayd way iska fiicnaan lahayd. Marka dadkan waxay ahaayeen dad waxyaabo badan soo gudbin jiray waxaasoo u badnaa comedy. Waxaana soo raaci jirtay in ay safraan oo ay macnaha wadamo kala duwan tagaan, cuntooyinkooda tijaabiyaan, adigu waxyaabo badan ay sameyn jireen. dadkan horta weligood lisma lahayn way kala tagayaan, macnaha lama aaminsanayn in ay weligood kala tagayaan. Marka dadkan ay iskugu faraxsanaayeen ay wax u soo gudbinayeen baa hal mar gabadh laga waayay page-kii ninka, oo macnaha waxa la arkay in aynan gabadhu video la soo sameeyeen ninka oo keligii uu wax soo sameynayo, keligii uu safraayo. kadibna dadkooda waxay dhaheen gabadhii mee isagu ma soo jawaabin, waxba nama dhihin, laakiin dadku baa comment dhiiban jiray ahaa way is friend maxay baa dhacay bla bla. mana qof walba comment iska dhiiban jiray, comment ku dhiglayaal si fiican ma u naqaanaa. kadib waxa dhacday gabadhu inay soo fadhiisato meel podcast ah oo dadkoo dhan ka waashaba oo dadku fahmi waayaan xaggay wax u socdaan iyo xaggay wax ka socdaan. gabadhaan markay soo fadhiisatay waxay aad uga hadashay familkeeda, waxayna dhahday waa liigu soo xadgudbay, aadna waa la soo dhaawacay, oo marka waxay ka hadlaysaa dadkii dhalay iyo dadkii macnaha de familkeeda ahaa. oo gabadha waxay sheegtay in aynan ilaawi karin ama ilaawi dooninba qaabkii loola soo dhaqbi jiray markay caruurta ahayd, oo culays weyn bay familkeeda saartay. oo waxay dhahday familkaasi ma ahayn macal famil caruurta dhageysta, oo macnaha markaan arko caruurteeda saan macnaha ugu fiicanahay inuu dhageysanayo, aan arko iyagoo meel iska ciyaaraya, kaftamaaya, is eryanaya, oo macnaha iska baashaalaya, marka qaarkood waxaan sameeyaa dhahay intaan qolka galo oo sariirta seexdo ayaan iska ooyaa si ay iyagu ii arkin. macnaha san ula dhaqmayso u fiican tahay caruurteeda iyo aniga dadkii dhalay hooyada iyo aabahay si ila dhaqmi jireen markaan caruurta ahaa way kala duwan tahay oo waa two ways. gabadhaan afkeeda kamaynan sheegin in ay iyada iyo ninku isfureen, oo waxay sameynaysaa waxyaabo badan bay isku walaaqaysaa, mar halkanay galaysaa, mar halkanay galaysaa, mar halkaasay galaysaa. laakiin ugu dambeyntii iyadu waxay sheegaysay inaynan ku faraxsanayn relationshipka iyada iyo familkeeda soo dhaxmaray. iyadu si toos ah uma sheegayso oo mara ninkii waan kala tagnay, laakiin markaad dhageysatid aad si fiican u buuxdid ugu dambeyntii waxaad aaminaysaa ama aad ogaanaysaa in aynan ninkan ku faraxsanayn oo ay macnaha rabto in ay danteeda iska wadato, isaguna uu dantiisa iska wato. ninku nin soo jawaabaya maaha. xilligan ay podcastiga duubayso oo ay waxyaabaha ka hadlayso wuxuu soo geli lahaa fiidiyoyaal isagoo banaanka jooga. dadka badankooduna waxay leeyihiin isagu wuxuu la aaminsan yahay wuu jecel yahay weli, oo macnaha ma raba inuu meelaha u soo fadhiisto. marka adaa the end of the day boqolkiiba boqol dadku waxay aaminsan yihiin inay labadaas qofi kala tageen. marka midda muhiimadda ah ayaa ah adigaagan hadda i daawanaya haddii aad family tahay ku faraxsano familkaad haysatid, ha u malaynin laba walba oo isqabta oo macnaha TikTok isdhex eryanaya ama isqaadqaadaya ama gacmaha is haysta in ay isku faraxsan yihiin. ha barbar dhigin noloshaada adigu aad haysatid noloshan dadkan social media ku jira ay haystaan, ee macnaha la isleeyahay baby waan ku jecelahay, sariirta ma ka soo kacday, ma kuu cadaya, cunto ma kuu soo dhigaa, alla wallahi ninka jirka u meydhaa. macnaha noloshaas ha aaminina, sababtoo waxaa dhici karta inta wax la duubayo dadkaas inay faraxsan yihiin oo macnaha farxad waxay tahay alkiibaba oo taadu dhaanto. خير بما إن دينا هإلاون هدية دانكا ماشان أديك داون سيد سوف ولا هنا إلاون إن الله يسارتي فيديو سين شير جريسيد وعنوي فيديو هذا بعد ولا